بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لوضي الملك سدوني دعلي لك جبتان ومركة لي ايرو تي في وبرنامج اني رمتي ان هري وابقالني ان ومر عبدالحني اقون اي ارغن وانت بدن ان كورة سنة دائرتا حال ابو كلا برنامج كان مانتا وحان كرالي دورنا فاقداد دا بوغ اللي رادا اما ديگانه اللي ادو جيتك فرحاد دا بوغان او وحبادن او مهيم حمبارسن ايان مانتي ان شاء الله فاقدي دورنا waxa ii martay maanta qoraha buugan maxamed sheekh faarax oo ah nin dhalinyaro oo qoraa ee kulay maxamed ayaa ino faahfaahin doono jidka farxadda bulshada Soomaaliyeed badan ka mid ah farxaddi ayaa ka luntay laakiin qoruhu wuxuu ino sheegayaa ruuxa buugan akhriya inuu wax badan ama maskaxdiisa ay dib u magoodi doonto ida malle ee mudane ama qoraa maxamed sheekh faarax kusoo dhawow ayro tv بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وان دوحي فيصل دمعتي والسلام يا ادغا فسمي قانادا يو باهلا براب شده اني رسولت دمعتي وعليكم السلام صلاه السلام السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وان دوحي وهاك مدن وحدونا يا مركه كوبات محمد شيخ فرح واكما بالتاريخ كوبن وبرشده دي الحياه كدلتي بسو دوو بسم الله الرحمن الرحيم محمد شيخ فارح انا اخو بشي مقاله بورما اخو بشي وحبرشدي دوكسيجي هوسي تي دحي دوكسيجي ساري يوم حي هيدار اي جامعة ديبا انت بعد ما اخو باتي مقاله بورما اخو باتي سيكندري شغال شهر بعد كابو حي طبعا اي جامعة دعمو جامعة دبر كان دمينا وحان كبلا بي ودكا شقو وقتي كان شغال بلونينا ما داما نوحين لودكي ugu horeeyay ee jaamacadda Amuud ama jaamacadaha Soomaaliland ba ka baxa waxaan fursad u helay inaan hay'adaha markaa wada ka shaqeeyo aan shaqo ka bilowno oo arrimaha maxay daanay bulshada civil society ga hay'adaha si aan uga shaqeyno markaa taariikhdeedu kooban waa intaas weeyaan way aad baad ma soo tahay dabcan buugan aad ugu mahadtay jidka farxadda ama dowga farxadda loo maro marka koobaad maxaad ku dooratay inaad buugan qorto maxaadse ku dooratay magacaas soo dhawaada buuga soo dooratay waxay dadka marka hore inaad wax qoro oo inta badan Soomaalidu waxa weeyaan dad hadal u badan oo hadla oral society baan imahay dad xitaa dhaqanka marka dib loo eego dhaqanka Soomaalida reer guuraagii xoolo dhaqatadii beeraleydii marka dib loogu noqdo dadka Soomaalida dad hadla oo hadal badan oo hadiyo jeer tixiyo traba isticmaala ay haajir marka dadka qoristu wuxuu ahaa dhaqan aad inoogu yar ilaa imkada uu yar yahay marka maadaama khibradu ma hay qoraalka iyo akhrinta wax badan la aan akhriyay waxaan sidii horta marka koowaad baa dadka uga tag wax baartaan ay qoraala oo maartaan ay akhsan karaan oo afi kara oo noloshooda wax ka bedeli kara marka qoraalka horta saas marka hore ku yimiday mar labaad buugan qoraalkiisa iyo magaca buugga sawtu ku yimid laftirkeed waxa weeyaan buugga waxa ku doortay ama magaca buugga inta badan farxaddu waa shay qof walba bini aadana gaali muslim bay jecel yihiin waa shay qof kasta oo bini aadana uu raadinayo siduu nolol farxad ugu noolaan lahaa dabcan oo u faraxsanaan lahaa waana shay naadir ku ah dunyada dusheeda marka dhaqankeenna iyo biyadeenna markaad eegto wax qoraal ah oo ka warramaya farxadda ama nolol wanaagsan oo tayo sidu qofku ugu noolaan lahaa ma jiraa inkastoo qoraalka sidiisaba saan horo sheegay nagu yar yahay aad nagu yarahay waa inaan wax badan qorin marka waxay ugu kalifay inaan farxadda wax ka qoro waxaan arkay baahi badan oo loo qabo baahi badan oo jirta iyo mowduucan oo aan horey waxba loogu qorin ama buugu gaaro ka hadlaya aan u jirin ama cid maartaan gaar oo isku xil saartay oo si faahfaahsan uga warantay aanay jirin taas ay ugu kaliftay laakiin marka hore inaan buu qoro ayaa igu jirtay maadaama wax badan akhriyay qoraalkanaan hibo lahaa marka hore bugaag badan aan aad u akhriyo tixraaca oo aad u wanaagsanaa marka bugaagtii aan akhrinayay oo aniga laftigayga waan ka faa'iidaystay xirfada aad u fara badan oo tadawur ama horumar ku sameeya aadanaha ama kobcinta maskaxda ayaan markaa sidii waxa hadaan xifadahani aad akhriyay faraha badan de hadii ay halkan ugu kaydsanaadaan oo maskaxdeedu ugu jiraan de faa'iido ma laha
marka dadan inta badan waxa lagu saartama waa impact ama saameyn iyo raad iyo isbeddel sida dadkaaga iyo bulshadaada aad u sameynayaan uga tegnaa marka waxaad sidaa malaha haddaad ku keento aad qorto xirfadaha aad soo akhriday daayarta soomaaliyeed meel kastay joogaan maaha kaliya uun kuwan ay hadaan mandaqadan ama goboladan ay ku noolahay uun ku nool laakiin guud ahaanba ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan sidii malaha buuggan hadday akhristaan u soo bandhigto wax badan bay ka faa'iidi doonaan noloshoodana wax badan buu ka bedeli doonaa marka buuggu farxad uu ku magacaabayo farxad uu ka warramaya laakiin waxaa ku jira skills farxad xirfado aad u fara badan oo life skills ah oo horumarinta aadanaha ah oo kobcinta maskaxda ah iyo aragtaaray uu naftiisa tadawr ugu sameyn lahaa baa ku jira saasaan markaa ku keenay maxay ahaydaanay magaca buugga magaca buuggu imaashihiisa waqti yar muu qaadan sida inta badan looga bartay dadka soomaalida waayo dad waxaan iska adnahay inta badan caadi fadaysan oo waxaa laga yaabaa inaan degdeg lagu keeno wax walba haddii buug loo qoray laba bilood gudahood in lagu qoro haddii magaca buug loo bixinayo in isbuucii gudahood magaca loogu bixiyo kan laakiin wuxuu ka duwan yahay jidka farxaddu shan sanadood bu socday qoraalkiisu magaca u keliya inaan u helo buuggana waxay u qaadatay sanad bay u qaadatay magacaan u bixin lahaa markaas intaasaan kusoo koobaya wayahay waxaan u gudagelaynaa tuduucda barnaamijkeena ama gundhiga buuggu waxyaabuhu waxaa baarsan yahay kulle tusmada cutubyuhu kale leeyahay bal marka koowaad bal cutubka dahfurka buugga u ah ee aad isleedahay waa dhumucda buugga bal nala wadaag iyo waxa uu ka hadlayo run ahaantii buuggu ma kala dhaco oo maxay ahaydaanay cutub walba cutubka kale kuu gudbinaya uu isku xidhan yahay buugga aadba isugu wada xidhay waana xirfado u badan yahay inta badan hordhaca chabtarka aan hordhaca uga dhigay iyo ka gunaanadka aan uga dhigay labadaa mooyaane inta kaloo dhan waa xirfado qofka bini-aadanka naftiisa tadawur ku samaynaya buuggu waa general science weyaan categorigiisuna waxa weyaan waa self help waa buug habraaca oo lagu talagalay qofku inuu markuu akhristo noloshiisa wax ka bedelaya weyaan marka cutubna cutub kama dhaco oo buuggo dhan uu isku wada xidhan yahay laakiin waxaa isku dayinaa si guud un aanugu aan dulmar ugu sameeyo si markaa dadkayna dhegeysanayaan ay uga faa'idaystaan buuggu wuxuu ku bilaabmayaa farxadda iyo noocyadeedu ku bilaabmaya marka waxaan isku dayayaa bal horta marka hore farxadda inaan macneeyo sainsku muxuu ku qeexay philosophiga iyo psychologigu maxay dhahdeen iyo detail maxay tihi noocyada ay farxaduhu u kala baxbaxaan dabcan waxaa jira oo ilaa afar heera ayuu ka warramaya sheeku laakiin buugu ku bilaabmayaa sheekadu ku bilaabmayaana waxa weeyaan nin boqora oo maalqabeena oo lacag badan haysta oo hanti badan leh laakiin sidaan faraxsanayn buu ku bilaabmaya iyo nin beerola oo beer qota oo miskiina oo waxba haysanin oo faraxsan ku bilaabmaya buuggu mar intaa kadibna wuxuu galayaa farxaddu waxa ay tahay iyadoo markaa muuqaalo iyo hypothesis su-aalo la isweydiinayo markaa laga jawaabayo kadib waxaa la galayaa maxay ahaydaanay heerarka farxaddu ay u kala baxbaxdo farxadda heerka koowaad talabaad ta saddexaad ta afraad marka farxadda heerka afraadiyo waxay noqonaysaa oo aan ku macneeyo oo nili waxaa laga helaa dariiqada salafa saalixa waa iimaanka inuu qofku magan u noqdo u marti u noqdo ilaahay isku dhiibo farxadda dhabtee waartaay waa taa waana bucda buuggu halku ay ku jirto weeyaan waana gunta iyo gunaaradka iyo gabagabada buugga final thoughts waxa ingiriiska lagu dhahayo oo chabtarka ugu dambeeya taa ka warramaya laakiin saddexda heere kale ee ka horeeya farxadda noocyadeeda farxadda nooca saddexaad oo kale tusaale ahaan haddaa sheego waa qofku markuu nolosha heerarkeeda kala duwan uu ka gun gaaro af ingiriis waxa laydhaha self actualization baa laydhaa qofku markuu ka midha dhaliyo ahdaaftii uu lahaa uu noqdo wixii uu doonayay inuu noqdo aakhirka farxadda heerka saddexaad farxadda heerka labaad oo kale waxaa ku macnaynay tusaale ahaan maaha farxad joogta ama farxad waaraysa maaha bimathalin waxaad heshay nasiib nasiib wanaag lama filaana oo kale by the moment waqtigaa aa kuu timaado nasiibkaasi ku yimaado waxaa laga yaabaa inaad faraxdo laakiin muddo kadib haddana dareenkaaga iyo shucuurtaadi inay halkii hore kusoo noqoto ayaa suurtagala farxadaha kale qaarkood dadka qaar waxay ka raadiyaan balwood bay ka raadiyaan qaar waxay ka raadiyaan entertainmentska comediga meelaha lagu sameeyo qosol qosolka intaynay halkaa joogaa waa la qosli waa la farxi laakiin marka laga tago dareenka halkii kusoo noqona marka chabtarkaas wuxuu ka warramayaa maxay ahaydaanay ama cutubkaas wuxuu ka warramayaa farxadda iyo noocyadeedu ka warramaya taa marka laga gudbo waxaan soo qaatay cutubyo muhiim ah oo aan isleeyahay qof kastoo bilaadana u baahan waxaa ka mid a kalsoonida oo kale sida kalsoonida loo dhisaa ka mid a
وقف كستو بلاد نقول وباهين كسوني وانا استان يسيفون على هاي اصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم ان وحكى لكم شراء تايم مانجمنت ما وقت يصير الله ما عليه ان تعرفت كيف هو حرفه وايو ان الى ما انت عين وقت جاي انه صف في عام واحتر له معمله وانت عين كم دغلين انه ان اهدافك انه نوش طلع هاي ان هذه قفكم مركا واهدافتي ونوش كلها هذو كم دغلين انا وحي كل ان كو وغامنيسا طريقه فرحه كو غامنيسا ان وحا كو جيرو كره ان ما هداني عطب لا يلاحظوا فكرة ده تومر قفكم انه لا نورادو رايده ولاكسن اما وحا في انجليزي كلو لاحظوا اكريت ثابس ان وانا هالكاي تبدا معي كبلا ما تو غوشي بالضرب وانا قفكم انه وي اشو ان بوزيتيف منتال اتيتيود اما فكره ده ولاكسن مسخدي ساي كو سو دعاء او واقبلو وحا ويا وا تلاماده او هوريسا اي كو هوغامينيسا قفكاسي انه طريق الصحي قاضي سواء مركانا مركا وهدو اخر كو غوليسن دو مركا ان حفظه نوعاسا كتيرا واحد كانوا كتيرا setting goals أما أهداف في نوعش كلاين هاي سيدي عدوية قليل هاي دوس اللي سنة حيث وهي قف قصتو إنك إنك مدي goal goalي أهداف في نوعين هاو حكام دين كورورا وكوي وحبار شر كوي استعمى حفظين برين وحكوم كم دين شقالة كم دين كوي قويسك يعني قف قصتو إنك هما قويسك إنك شوية قليل وحكوم كوي عافمات كوي دقالة حكام دين أهداف فاسور دين قف قصيدو دي جسن لها oo marka habraacna leh ayaa ku jira waxa kale oo ku jira in qof kasto inaga inaga mid oo kale aan ha noqdo ama gaal ha noqdo ilaahay hibu siiyo hibu leeyahay marka fahamka hibooyinka ilaahay uu nagu galay ay nagu arsaaqay na waxa weeyaan waa halka ugu horeysa istabta kuwaad qofka uu qaadayo haduu rabo qofkaasi inuu guuleysto kamida qabiyo marka ahdaartiisa nolosha kale marka understanding your talent sibada ilaahay uu siiyay inaad fahanto kadibna aad kamera dhaliso oo aqoonteed iyo xifadeed aad qaadso ayuu chapter-kana uu ka warramayaa gunaanadka buugu markaa wuxuu sharxayaa halka ay taalo farxadda dhabta ah oo waxa ku jira dabcan daliilo fara badan oo nusqu cusqaday oo waxay ahayd aayadii quraanka ahaa iyo xaadiistii nabiga sallallahu calayhi wasallam oo walibana aayadba aayad xadiis ba xadiis buu kaga wanaagsanaa marba موضوع على جهاز الاي كنت لما كان هو ان جنرال انت سكور ما بعد ما سنت كويس ان ادي بعد ما سنت طبعا كنتي واحد بدن او اد مهم واه او بشدنا سامين كيالن كلا انو باهنت اياد كاد شي ان بل انت انا انت اد سو مرتي وحان دوني انا ميد كا ويديو كلمه اما ويد كلسونيدا اياد كا حلشي ان كلسونيدنا خلينا ما نتاي نجوبنو واحد مودا ان بدن او مجتمعنا ما بشدنا كميدا كرسوني ميلان إني أقول عليه وكرسوني أي يعني ضبطي أي أنت مدينة كلمتي and كرسوني ده شيء مركز لقي ما دو and خابك أي قصة ما يصير تاعي محا هو قاعد ما قرتي وحيابها لا وعاء كرسوني ده and طبعا صفة خاصة كرسوني ده هذا واحد كيانا and أنت بدل واحد شراء عبسيه فر بدل بيعاني كورونا كسميه and عبسيه الصبر اللي ما ضوك عليك فضري يا قف كستو بيعاني عمد gaal ha noqdo ama musul ha noqdo waa laga baqaa weliba gaalada ay naga badsato insecurity baa iyaga ku dhaca xasilooni darra ku dhaca waxa jirta cabsida maxay ahaydaan haddii la ku hoon yahay caafimaadka kale qofka inuu xanuunsado taasina waa fear weyn this kind of fear waxa jirta cabsida maxay ahaydaan guurka kale dad badan guurka way ka baqaan waxa jirta cabsida gabowga macnaha cabsiyo fara badan oo psychologically bini'aadamka hadii jir soo wajaha ayaa ku jira waxaa ku jiru ka warramaya buuggu waxyaabaha keena kalsooni darradu ayuu ka warramaya waxaa kaloo ku jiru buuggu aad uga warramaya habraacii loo raaciyey iyo sidii maaragtaanay qofku uu u dhisi lahaa kalsoonidiisa marka tiyo maadiga iyo diiniga bala adeegsanayo marka si faahfaahsan ayuu buuggu uga warramaya waa gartay waa yahay waxaan usoo noqonayaa waxaad sheegtay afar chat in local saaro farxadda waxaan u soo noqonayaa aan fadhiin ee gurgurta ee atri qofka xilligu intuu wax nasiib helo ama ayiisa ay yani wax inta helo ayuu hadana waayayaa farxadda marka gurgureysa ee aan fadhiin iyadana maxaad kaga hadalkay markay laga yimaado sida buu farxaddu dhamaantood waxaan raadinaynaa waxa waa farxad joogta qof walba wuxuu doonayaa inuu farxad waarto joogta inuu ku noolaado dunida
انت بدل هذا الايموشن كان مسبتليا او دي وانا صوتين هذه تير بدو عيسى انه اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك او على طاعتك او صانع العالم قلبي الهي تعالى سوحي ان الله لو شيء يعني قلوبتين ويسكي قديس مركا ان الهي امك الخبر يعني انه يعني كسب طاعة ايو محيداري يو على كابس الهي وكسب مركا ان ما دام اسم البدر كاسي وشيرو ان كلي ان مرحلة دائم كتير لانه اسم البدر ان مرحلة دائم اسم البدر يا ان ayaa buugu wuxuu yeeyay ama daraasadda ay sheegaysaa oo noo farxad loo joogta ugu noolaan laha marxalad kasta oo ku jiro ama barwaaqo ku jiro ama maxay heedaanay dibaatooyin sidii mar walba laptop way diganaan lahayd noo noolaan lahayd ka horreeya marka ayda waxaan rabaa akhristaha inaan tusiyo oo maskaxdiisa ku sawiro فرحات النوعية اللي وقعت بسنتية فرحات نوعي المفردين اللي تاي تاي مركع فرحات عنك عليه هيرك عليه مد واحد تكتب فرحات بين طلع لحظه تصل على حاره وكله حدي أصحابه اللي عاوي سو عاوي سيف في عنا ضبطان وتشوف في عنا بروحه أتصمي ستان ضبطان وحاله يا باين طريف فرحات هذا وقعوا لكن مركع مشي كتبته مش عاوز كاتب على تين تكتاب حلقة يا با إن درينك يوني قف قلبا إنه سي سي هوري سي هوري مسكين سي هاي كسر نقطة إن وحلقة يا با بس على هني هدية ضربو كأنه أما بقتي أنا سيبت بقول لستي وده كبر كان شغله وخلي شركة ده عن صمت هدية ترى صمت بحية بمن بقتي أنا سيبها وكان قف كي هدوك بقول لستي بس على هالو كانوا قريبة أو حلو بعد ما مات وقريبة حلاي أما تي في أما واحد قولي جماعة العقبة أبى المريض لو عاصم حلو وفرح يا ay waxaad ka mid tahay laakiin in inta lagu faraxsanayo su'aashu weeyaa marka taas waxa ku tusaysaa in waqtiga marka la dhaafo wixii ka dambeeya dareenkiisa iyo shucuudtiisa qofkii halkii hore ay ku soo noqonayso ee farxad kale waxa laga helaa marka qofku uu ka gudbaro dhamaan heerarka nolosha oo uu ka mid dhaliyo ee oo marka la eego qofkaasi dhinaca walba noloshiisa xasilooni ba ka tirsata dhaqaale fiican oo iska haysto een ingiriiska waxa lagu raadaa dabcan self actualization ma lagu raadaa een talaftakeen waa farxad een baa farxad oo taa amal qoraysa waxa qoraysa farxad kubeer gaar ah qoraysa waayo een traasadaha iyo research-ka waxa sheegaya inta badan in had iyo jeer ay helaanay farxadda joogtada laga helo qareecaadka qareecaadkuna laba dhinac marka laga eego maadiga iyo diiniga isku soo baa sharxayaan psychological wuxuu sharxayaa qofku inuu ku qalacsan yahay waxa uu haystay oo ku nool yahay waa qareecadi deedintiina waxay noo sheegaysaa in qofkani noloshan iyo waxay helaanay iyo waxay helaanay uu ku qalacsan yahay oo uu haysto oo ku qalacsan marka farxadda joogtada inta badan waxa lagu helayaa waa qareecaadka weeyaan qofku uu ku qalacsan yahay noloshiisa ku qalacsan yahay regardless of any difficulties ama waqtiga uu ku jiro dhabba ama waxa weey title yani wuxuu ilaahay u siiyay hibada aan garanayn een hibooyinka iyo sida loo fahmo iyo qaabka loo qeexo miya laga helayaa buug ee dabcan waxa qoraa buug oo habraac u leeyahay een hibooyinka ilaahay uu ku galaday adoomihiisa waxa lagu soo koobaa 4 iyo 7 waxa la yiraahdo ingiriis waxa lagu yiraahdo 34 themes baa la een niman khubaraa oo cilmiga maadiga aad u takhasusay ayaa aad iyo aad ugu hawlay oo soo gudbiyeen marka soo biyeena waxay ku soo qoobeen 4 iyo 7 marka waxay u bixiyeen 34 teams group ay u bixiyeen waana baraaraha waa baraaraha leh marka een 4 iyo 7 kaasi dagofor bo bilaadana wuxuu gaar u yahay oo wuxuu leeyahay faa'iidada ay u gaar u leeyahay buugu marka waxa uu sharxayaa een hibada uu qofku leeyahay sidoo ku ogaan lahaa uu sharxayaa adoo ogaan lahayd een marka hibada aad leedahay aad ogaatay een inaad Facebook ku sameeyso maalgelin aad ku sameeyso oo marka maalgelintu waxay noqonaysaa qofkii inuu raadsado waxa la wixii cilmi ee ku tacaaluqa iyo xirfado skills ama courses-ki ee maarkaaray ka caawin lahaa qofkani inuu noqdo waxa hadaanay
qof bisil ama marka hore waxa la leeyahay hibadu oo qofku u leeyahay taariikhsku waa hibo caayirin baa la leeyahay way caayirintahay waa caayirin ma bisla marka uu investment ku daro maal galiyo juhdi dadaal iyo waxbarashadii uu ku darana waxa la oranayaa waxay xidana wax soo baxaya hibadii si bislayn baa soo baxaysa kabu waad buu qoromaya qof kasto inaga naga badi waxbu ku fiican yahay qofba waxa uu ku fiican yahay organization inuu wax isku soo dabarido oo soo habeeyo qofba qorsheynta ku fiican planning-ka qofba communication-ka ku fiican qofba waxbu ku wanaagsan yahay marka afar iyo soddon ka hibo ayaa bilaadanka laga helaya qaarkood waxaa laga yaabaa adiga faysal afar in laga helo ood afar leedahay aniga saddex in laga helaa suurtagala marka dhibaatada laakiin inaga xaggeenayna haysta waxa weyaan adduyadu waxay leeyihiin laga bilaabo dee dugsiga hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed adduyadu department ku qaabisan bay leeyihiin oo madaxdo ku ahaa counseling office iyo ku ahaa cottage bay leeyihin marka ingiriiska markaad joogto ilmahaagu wuxuu leeyahay contact person buu leeyahay oo iskuulka jooga ka warhayo oo xaaladiisa kula soo socodsiinaya oo wuxuu ku fiican yahay kula soo socodsiinaya oo gradefiisa kula soo oo haddii dhibaato ay ku timaado iyo hadduu dhibaato geystaba kula soo socodsiinaya marka iskuul walba nimankaasaa fadhiya ama labiyo didig waxay yihiinba dadkaasaa fadhiya oo takhasuskaale early stageka ilmihii wadamada reer galbeedka aynu degannahay faysal laakiin halkan dhibta jirta waxa weeyaan iskuuladii cid ka caawinaysaa ma jirto inkastoo aniga laftayda tababar ku bixiyey career guardians and counselling-ka oon ku tababaray macalimiinta dugsiyada hoose dhexe dugsiyada sare jaamacadaha iyo kuwa wuxuu ahaa farsamo tababaray 2016 oo ay fududaysay headset children international marka macalimiinta aan ku tababaray TOT bay ahaayeen iyagana wax loogu talagalay inay sii tababaraan dadka kale kadibna iskuul kastoo somaliland uu yeesho xafiis u gaara counselling-ka student counselling-ka in ardaygii laga caawiyo waxbarashadii hadday dhibaato ku timaado hadduu waxbarashadii wadi kari waayo haddii financial problem haysta haddii family problem uu haysto in maaragtaana ardaygii laga caawiyo dhanka kalena waxaa jira isna coach loogu talagalay in arday kastoo iskuulka dhiganaya iyo jaamacadda dhiganayba inuu coach gareeyo oo by the time ardaygu soo galayo iskuulka ama jaamacaddu soo galayo ayaa laga qoraya foomam laga buuxbuuxinaya la weydiinaya qofkani wuxuu nolosha wuxuu rabay intuu dugsigan dhiganaya ama jaamacaddan rabay inuu dhameeyo wuxuu rabay inuu ka mida dhameeyo marka kaasaa lagu hogaaminaya dabadeetana coachku wuxuu weydiinayaa mar walba ardaygii how are you progressing halkeed maraysaa halkeed wax marinaysaa uu weydiinaya wixii ka hor yimaada ku adkaada waa laga caawinaya saasaa adduyada dee inta badan ay ku shaqaysaa buugan marka wuxuu hordhac u yahay buwaag kalo kol yaa soo wado waxaan isleeyahay insha allahu tacaala dee tababarana waan ahay dhanka kale somalilantan senior consultant iyo trainer iyo researcher inta badan ku shaqeynaya marka xirfado badan oo aniga laftaygu aan leeyahay baa jiro aan rabo inaan haddii buugan markaa kani tijaab u yahay haddii buugan markaa u hirgalo oo dadkaan doonayay ay akhristaan inta badan dhibaatada kale in haystaa waxa weeyaan dadkii buugaagta way qaadanaya guriya dhiganayna ma akhriyayaan qora ahaan anu waxaa lagu talagalay qofku inuu buugan uu akhristo uu ka faa'idaysto oo xirfadan ku qoran iyo wakti badan iyo juhdi badan baa galay maskaxdaa soo tuujiyey waxaa dee inay hal bacaan lagusa inay ka dhigaan maahay waxaan doonaya inay akhristaan oo ay wixii ka anfaca markaa ka qaataan marka insha allah waxaan isku dayay wixii kale karaakayga taa laftirkeeda imkaa ka dhawaajay career guardianska consulin kale inaa wax ka qabto ama buug ka qoro si markaa qof kastoo soomaaliya akhrisan kale ugu gaaro waad mahadsantahay faysal aad iyo aad baad mahadsantahay dabcan gabagabadii iyo gunaanadkii sawirka iga dambeeya waxaan jeclahay waa maalintii daafurka buuga sideed dhalinyarada markaa maalinta aad ku casumtay daafurka iyo mujtamac badan iyo haldoor badan ayaa jiray sidee uga falceliyeen wallaahi muddaan kasoo shaqeynayay inaan suuq dhalinyarada oo dhan somalilan dabcan inaan meel isugu keeno iyo dadka haldoorka aqoonyahanka bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan inaan isugu keeno oo buugan markaa ay kasoo qeyb galaan ahmiyadeedi ugu weyn aniga waxay ahayd inuu buugani qof kasta u gaaro somalilan oo dhan ilaa soomaaliya si dadku ay uga faa'idaystaan inta badan waxaa ku xisaabtamaya waa saameynta iyo raadka aynu rabo inaan kaga tiro dadka iyo isbedelka aan rabo inaan ku sameeyo marka anoo taa ka duulaya waxaan isku dayay inaan isku wada keeno dhalinyartii oo dhan dadkii oo dhan bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan dhammaantood waxa aad ila shaqeeyay oon u mahadcelinayaa boor mawandaala organization dhalinyaro aada firfircoon oo maaragtaanay aad iyo aad maaragtaanay suurtagal inay noqoto xafladaasi ka shaqeeyey dadkii badi ahaanna way kasoo qeyb galeen buugana aad baa loo akhriyey dad badan oo habeenkii jooga goobjooga ah subaxii markaanu saragnay waxay isheegeen buugii inay akhriyeen weliba bhd ba u badnaayeen raggaasi
وجينا آخرية بيش يجان recommendation نبي كبيان بوجا واحد هذا بوكس قرانو على الصومالي ولي قالوا آخرين لك والله مدي متشري لهذين وهي يجان قافية ده بوجو قرين هاي عطبيه السيس كحرين هنا خير خير عنسك يجان vocabulary كان استعماله أميري كان استعماله بيجان وحكى يجان هاي ده على لغة الصومالية كوبري ما أعرف الصومالي كان ديكسدي يريد سامن كشبي أي يجان وحي كوين إيري أف إنجليزية أو خطرة أو قرآن أو كوين تعالى بقوة معنا خبراء عبوك أولي يحي يسود يسود يحيقو يسود اللغة فايدي سنيو يحي الفداحة كتيرا إنت بقاعد بقوة معنا فكمنتش كعبك بحيان دالي يدي بدبع إيغا لقاعد بقوة لقوم هادينا يا وقتك معناها هاي دليين بقوة بيكو أخريان يفيدباك يفرعين تعيسيين وحنا بشين يا شاء الله إلان كوبالان الضلقة أوردان سومالان سوماليا إثيوبيا يو جبوت بينا كاسيو way inta aan ku soo afmeynaa aan maanta barnaamijkeeni aanu magac darnay aqoon iyo arin oo aynu ku soo qaadanay buuga la magac baxay ama deganaha la magac baxay jidka farxadda oo uu qoray qoraa maxamed sheekh faarax oo ka mid ah daayarta ku nool magaalada boorama iminka soo gudbisay qolba jooga mudane aad baan kaga mahadcelinaynaa aad iyo toosada fasaxa